madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay jagada madaxtinimada ee dalkan waxa uu maanta booqasho ku yimid xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii isagoo dhagax dhigay dhismaha wadada Molotino taasii oo dhawaan la bilaabay dayactirkeeda socdaalka madaxweynaha waxa ku weelinayay wasiirka gaadiidka gudoomiyaha gobolka Nairobi xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamakunji iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ismaha wadadan waxa ay qayb ka tahay mashaariic waaweyn oo lagu dhisayo wadooyinka magaalada Nairobi ku yaala isla markaana ay gacan ka geysanayaan dawladaha midowga reer Yurub madaxweynaha oo la hadlay boqolaal ka mid ah dadka xaafada degan ayaa waxa uu sheegay in bilicda caasimada Nairobi wax badan laga bedeli doono na nashukuru viongozi wote wa Nairobi ambao wako hapa kwa kubali tufanye kazi pamoja waxaan u mahadcelinayaa marka hore dhammaan madaxda iyo dadweynaha faraha badan ee halkan isugu yimid shaqada maanta horta ma ahan mid qof kaliya uu sameyn karo laakiin hadii aan u midowno aniga waxa shaki ah kama qabo in aan bedeli karno bilicda magaalada Nairobi iyo guud ahaan wadankeena oo dhan mimi sina shaka tutabadilisha Nairobi hii tutabadilisha Kenya yetu Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalka Kenya waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ay dawladdiisu kula jirto argagixisada waxaana qoomiyadaha kala diimaha ah ee ku wada nool qaranka Kenya oo kula dardaarmay inay meel uga soo wada jeestaan nabadiidka. Hawa majangili hawana dini. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho alqaacidada ma lahan wax diin ah haddii aad tahay Islaam, haddii aad tahay Kristan, iyo haddii aad tahay Hindu, iyo haddii aad haysato diimo kale waa inaan isku raacnaa waxaana laazim ah inaan gacmaha isqabsano si aan u dhammayno kuwa u yimid in ay haleeyaan ammaankeena iyo midnimadeena haddii aanu nahay Kenyan. Natumalize hawa watu ambao wanakuja kutupotezea amani na umoja wetu kama Wakenya. Markii ay soo dhamaatay munaasabadda lagu dhagax dhigayay wadadaasi waxa aan mid ka mid ah dadka degan xaafadda wax ka weydiiyay muhiimadda ay u leedahay wadadan xaafadda Islii. Tan hadda maartay la dhagax dhigay waxa way midan burhan agmaras oo muratina loo yaqaano ee mashruucyo kale oo aad u fara badan ayaa soo socdo waxaan maartay ka codsan lahaa deegaanka xaafadda inay nabad sugaan nabad muhiim ah nabad la'aan wax soconaya ma laha wixii maartay ka shakiyaan cid ay ka shakiyaan lamaanka amaanka u soo sheegan wayna mahadsan yihiin Ahmed Nur Cali Maxamed Universal TV Nairobi